Komishanka doorashooyinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka ku dhawaaqay inay jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil Saaka awriyadii hore ay ka bilaabatay howlaha diiwaangelinta codbixiyeyaashu. Komishanku waxa ay sheegeen in ilaa 88 goobo Saaka ay dadku u dareereen isla markaasina ay uga socoto si nabadgelya. Komishanku dadka waxa ay ugu baaqeen in ay howlaha diiwaangelinta u soo baxaan isla markaasina kaararkaasi ay u qaataan si nabadgelya. Isdiiwaangeliya soo baxa jaaniskan mar baa la helaa. Jaaniskii maantu idin soo maray dubna u soo noqon maayo. Ninkii doonayay iyo gabadhii doonaysay inay soo saarto madaxweynaha mustaqbalka ay doonayso maanta ha ka faa'iidaysato. Gobolka oo dhan waan wada maraynaa 84 gooboodba. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Saaka way furmeen, way noo shaqaynayaan, shaqaalihii way gaadheen, si nabadle bay ku gaadheen. Gobolkan waa gobolka ugu baaxad weyn xagga badda iyo buurta iyo ciiddaba, wixiiba waan jeednay. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna dhinacooda dadka ugu baaqay inay u soo baxaan howlaha diiwaangelinta isla markaasina ay amniga ilaaliyaan, iyagoo sheegay dhinacooda inay ku faraxsan yihiin howlaha diiwaangelinta ee ka bilaabmay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Inuu yahay maalintii aad sugaysay ee aad ku ciilbaxaysay cidda aad doonto aad ku dooranaysay. Marka waxaan leeyahay laba arrimood oo buu leeyahay kaarkaasi aan horaas ugu sheegnay, in tirada gobolka iyo degmadaba kor loo qaado oo dadku dhammaan isdiiwaangeliyaan, oo loogu talagalay diiwaangelinta inay soo dhaqaaqdo way ka socotaa, si fiican baa uga socotaa. Ilaa haddana amniga iyo shaqaduba si fiican baa u socdaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada komishanka. Sidoo kalena madaxda xisbiyada siyaasiga ayaa dhinacooda iyaguna soo dhaweeyay isla markaasina dadka u sheegay una soo jeediyay in ay u soo baxaan howlaha diiwaangelinta oo ay sheegeen inay hordhac u yihiin doorashada waddanka ka dhici doonta ee soo socota haddii ay baydno bisha Maarij 2017. Gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Ucid waxaan ku boorinayaa inay aada u soo baxaan oo aada kaararka diiwaangelinta u qaataan, goobaha diiwaangelintana runtii ay u camiraan u qaataan. Mar labaad runtii waan xisbiyada aan u soo jeedinayaa inay dhowraan go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka ay ka soo saareen maalintii dhow ay soo saareen inay dhowraan baan iyagana ku boorinayaa. Waxaan bogaadinayaa shacabiga Soomaaliland, waxaan bogaadinayaa ciidamada ammaanka iyo odayaasha gobollada ama barasaabada meeyarada iyo dadka gobollada maamula iyo degmooyinka aad arrintan iskaga xilsaaray iyo boliiska. waxaan iyagana mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo dadaal badan muujiyey. Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha faraha badan ee u shaqeynaya komishanka, ee dhallinyaro leh, ee darawaliin leh, ee shaqaalo kale leh, oo runtii hawl badan, hawsha aad iyo aad tagaxda saaray. Dadka hore ee hadlay waxaan ku raacsanahay inay tahay hawl qaran, inaan u midaysannahay iyo inay isdiiwaangeliyay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad inoogu dhammaato, kuwa haray saddex gool kale nabad inoogu dhammaadaan. Ilaahay idankiina oo saaxila iyo gebiley iyo gobolka gebiley gobolka hawshu ay maanta ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyeyaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shaqo qaran oo dhammaanteen aynu wada leenahay, oo aynaan ku kala soconayn casaabna, ku kala soconayn cid kalena ku kala soconayn, laakiin waajibkeenu yahay inuu si wada jira shacabigeenna ugu dardargelinno oo ugu wacyigelinno in muwaadin kasta oo gaadhay da'daas diiwaangelinta oo sharcigu fasaxayaa isdiiwaangeliyo. Kumanaan dad oo ku dhaqan magaalada Berbera ayaa Saaka arrooyadii hore u dareeray goobaha ay dadku ka qaadanayaan diiwaangelinta codbixiyeyaasha, iyadoo sidoo kalena ay komishanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan madaxda xisbiyada siyaasiga iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa booqanayay goobaha, balse iyagoo indhaydeenayay bal sida ay u socoto howlaha diiwaangelintu. Kumanaan dad oo ku dhaqan magaalada Berbera ayaa Saaka arrooyadii hore u dareeray goobaha diiwaangelinta codbixiyeyaasha, iyadoo sidoo kalena ay komishanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay weheliyaan xisbiyada siyaasiga iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay kormeer ku marayeen goobaha, balse ay u indhaydeeyaan sida ay u socdaan howlaha diiwaangelintu. Jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil oon la xidhna ayaa lagu soo warramayaa inay Saaka arrooyadii hore ka wada bilaabeen howlaha diiwaangelintu isla markaasina ay si nabadgelyaha uga socdaan. howlaha diiwaangelinta oo haatan galay gobolkii saddexaad ayaa hore looga soo qabtay gobollada Togdheer iyo Awdal. Cabdisalaan Xariishe Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
خليه يسان كرعيب عبد السلام حريش عثمان راديو هرجيسا بربيره